madrasada ugu weyn dugsiyada waxbarashada ee magaalada Gabeel ee Imaam Shafi'i ee magaalada Gabeel ayaa munaasabad ballaaran u qabatay furitaanka iyo xiritaanka ardayda sanad dugsiyeedka 2016 ilaa 2017. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabeel, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabeel, Salaadiin Uqaal, culimada u diin, aqoonyahanno, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa waxa ugu horeen halkaas ka hadlay maamulaha madrasada Imaam شافعي محيدين عبد ورسمي. مدرسة الإمام الشافعي أما تصل وصل حي الإمام الشافعي تاريخ دي سترى مول كشاكي ما حسوس وين حسوس لنا كل سنة بقول يكون يسنا شكي ما راس عصي تفسير دي يقول دي يقول كنا ولا راس عصي أيه وانك كاي لما يتوه كاي سبول كاشي محمد وصل يوم ما نشعر حي إنه كل تاريخ ولا حيا هل قراص أو قراص كاكو ونحا oo taasna ay ku fadhiisan jireen ardaydu ayaa lagu aasaasay maantana alxamdulillaah halka ay marayso iskaga warrami mayno dugsiyada ugu cadcad ama ugu horeeya gobolka Gabeel ayay ka mid tahay madrasada Imaam Shafi'i 26 sano deeqaangaar intaa ay daaftay bay korkay ku jirtaa da'dii ugu fiicnayd markaa waxa weeye way taabagashay ilaahay mas-uuliyad leenahay macallimiinta ka dhigtaa dugsigan hoosta dhexay Imaam Shafi'i runtii waa macalimiin la yaqaano in badan ay kasoo shaqeeyeysa intooda badan dhammaantoodna heer jaamacadeed ah dugsigan hoose ee hoosta dhexay Imaam Shafi'i waxaa lagu yaqaanaa marka la isugu tago Sekondariyada ardayda ugu cadcad kolley bala dadaal si wax loogu yimaadaan waxaan ka hadlayaa dugsiga hoosta dhexay Imaam Shafi'i dugsiyada kale waxa uu dheeryahay horta dabagelin baa la isagelinka dambe hablaha la isagelinka horaba inamo waxaan ku dadaalnaa xagga edabta iyo akhlaaqda inaanu ka dhisna hablaynababa inaan xiiran qadaadka xiiran ama tiro dheer ma soo galo madrasada waa ka mamnuuc macallimiinta intaan xiisada bilaabin isha ayay mariyaan safka markay ardayda ku jiraan imanka soo caawa soo xiirto si qadar soo xiirta annaga waa naga hebi mala joogo waxyaabaha xag iyo jeer aanu ku dadaalno xagga labisaada darka taalatadoona eegnaa oo allah adi jir waxaanu ku dadaalnaa gelinka dambe inaanu kaantarooda saarno inay sitaan xijaabkoodoo dhamaystiro sharabaadadii dar khafiifa aanay soo gashan dee waxay ka mid tahay ardayga ma aha wax uu dhiganaya un la yidhaahdo dee waa in akhlaaqdii siyada fiisana laga shaqeeyo madrasada Imaam Shafi'i taariikhdana maamulaha ayaa ka ohnay dadka reer Gabeel khaatiibay ka yihiin oo waa u yihiin dalada koowaad shaleyta waxaa laga soo bilaabay meel bannaan bay gargar joognaa oo arday kale yar oo faraquntiris iyo macallimiin faraquntiray joogeen maantana waa arkaysa halka ay marayso si uu ina qaadi laayahay madrasada horteeda iyo madawdii masaajidka dasi wara waxaa leedahay waxay qaaday talaabo weyn oo dhinaca horumarka bay qaaday waxay qaaday oo kale ku guuleysatay madrasada inay hesho inuuyoonkii waa wanaagsan oo ay aad ku hagaysay toban sano ka hor oo maanta waxay leedahay dugsi kale oo secondary school ah oo lambaha oo la yidhaahdo Imaam Shafi'i oo ay higsanayaan iskuulada maanta dugsiga ugu weynaada waaweyn ay ka mid yihiin. I am beginning my speech with the name of Allah, the most merciful who made me as Muslims and allowed us to meet here. Second, Allah, peace and mercy be upon Prophet Muhammad, his families and companions, and behalf of the students of Imaam Shafi'i Primary and KG School. aqoonta marwaha ay lays indhooraha way habtaa itaaliyara way habtaa awoodda qofka ay dhigtaa akhlaaqdana waa barkeed anshaxa noloshay saxdaa itaalkana waa tiqay itaalkana waa tiqay ifkana waa himad ku gadhan albaabaha khayrka iyo aakhiray shaqaday tusta waxaan su-aal wada ognahay waxa ka mid ah haddii ay sanadka ka qaban jibiisa dugsigeena Imaam Shafi'i runtii aniga maanta farxad aad u weyn bay tahay inaan iskuulkii maanta sharaf iyo aqoon kaga tirno in uu guntiri inaan maanta heerkaa soo gaadho oo noqdo arday fasalkii sideeraad ka baxaysa waxaa ammaanta koowaad kule ilaahay subxaana watacaala ammaantaa kabacdi waxaa iskale waalidtii oo u guntahday inay iga dhigaan qof aqoon leh ninkaan wax ka garanayn saaxilkaan daama baa la yidhi
لا كان دين علمك عن المبرنا إنه كحيرة إلهي لم حفظة ومن واحد من هذه الإسلام إيمان بين الله هذه وحويا وحواش النبوة إلى الإيمان كإلى إنه الدين تنا إلى إنه الدم تنا إلى إنه علمك إلى إنه أخلاقيا كإلى إنه قول معلم كدورة وعلم كدورة وحلا إنه تبر ما ينادي كيا إما إنه يعيشوا أي واحد من النبوة. سكول كلمة شافعي خلي تعريفه. Orang kalau kan gara, wah buka petang kalau wah buka di sini orang kalau. Sebab tu lah, school sempat ki, taki kapai, ya waktu sabar sih, kakuat mata lah aku cerah, mesti ada duit, sama. Syaikh Muhammad Musa bin Osirka, bosilah. soo wada duuba madrasadani ayaa noqonaysa madrasadi ugu horeysay uguna tayada wanaagsaneed xagga waxbarasho ee laga furo magaaladani Kabiile waa cilmi maxamed jaamac fogan aragga xorta star tv